بسم الله الرحمن الرحيم مركله كله وناكسن كسر دواذا برامج كذا دفكار غيبتن واحد جعل هنا كجاهد الله ما كجاهد دونا دوان مركي أي جوشة دليارة الصومالية كسر هي عياره السكافة برتمها هي برجع أفريقيا أما برجع هي برتمها أفريقيا مجال هذا السبب كذا عيا إسلام مركز سنة أي صدق قول يهلكوا جراعين كوهدي كسر عطي وضن كسر السودان waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhiri galiyeen kumanaan Soomaali ama milyan Soomaali oo ku kala sugan dalka iyo dibadiisa kuwaas oo maaragtay meelo kala duwan uga dabaaldegay waxayna quluubta dadka Soomaaliyeed meel weyn ay kaga hardheen guusha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 17 jirada ay markaas u soo weeyeen qaranka Soomaaliyeed isla markaasina waxa ay noqotay taariikhda intii Soomaaliya ay jirtay markii ugu horeysay ee koob markaas caalami ah ay ku guuleysato ama uu ku guuleysto qaranka Soomaaliya in badan baad maqasheen ciyaarayahan Hebel oo maaragtay xidigo laga ka muuqday maaragtay taariikhda Soomaalida oo lagu faano laakiin iyadoo taas jirto hadana waa markii koobaad ee Soomaaliya ay taariikhda qaado koob caalami ah jaamac ayaa ila jooga maanta ciyaartoydu waxay ka degeen magaalada Muqdisho waxana munaasabad ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada jaac suudow dhow way bal hadda ciyaarta markii ay dhacaysay say kuula muqataday shakhsiyan jaamacan بسم الله الرحمن الرحيم السلام يا جودان بمد سوماليد ملك استيجو محل السلام الله عليكم ده مركي العياره هي داوي زرت انا ما عياره ما كلا قانه لكن كان ولا السعودي خوغا وكا كل بو وان فيرني ماشي مريس قولوا شو ما ترسنا يمو يعني عياره هذه كلام ما عرفتي وحنا كمان لحد مركي عيارتنا ايتوبيا كسو بديان دليرداني iyagaan ay Tanzania ka badisay rajano caad filaysay inay noqon doonto wallahi waa rajo badan ma ka qabay waka sababta de waxyaalaha dadka maartay la tirtamahay ee ugu maartay to marka la fiiriyo waa Tanzania la baa ugu macquulsanayd baradii Tanzania laga adkaaday nawaagan dheer dheer waa urgi qoobish ma taqaana haddii Tanzania ka soo adkaan soo go'a kuwana ka soo adkaan ma Tanzania ka adkaatay ma soo Sudan ma ka soo adkaan ha ha toqol oo qol ka adkaatay soo ma hey wakaasa marka kuwan inaan ka adkaanayno way isaga keen muuqatay isbaanu waa iska maaragtay to waan rajaynayay wax badan baa ii muuqday oo ah maartay doorkan in maaragtay to qaab ka tababarka iyo tababaraha maareeyta Soomaaliga ah ee tababarahay awl hore looma hagar bixi jirin dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaan ku yiraahdaa ayto wax dana laga dibku macallimiintu ka socday iyo wasaaradda iyo maxaan ku yiraahdaa ayto in xiriirka kubada cagta iyo dibku ka socday dhalinyarada ma ahayn Djibouti baan tan la geeyo oo qandaraas ku qaato yaa maxaan ku yiraahdaa ayto iyo xitaa xabada rootiga ay waayay jireen leedka laga dhisanay haa markaas la dhigi jiray waa la yeen soo wadaa hadana tababar bay ku jireen baa la dhigi jiray lacag lagu qaadan jiray dad ayna afgaranay nimba oo cadaan inta loo keeno maqaayadaha ka shaqeeyay muxuu ahaa kuwan saxmada la orda kabaliyeeri baa inta loo keeno la dhigi jiray waa tababare cadaan hey lacag marka reg de maaragtay Soomaalidu moogtay musuq maaso iyo munaafaqnimo iyo wax daran un bay moogtay 24 ka saac iyo Soomaalidu un ku mashquulsan tahay moogtay shaqada ugu badan ay qabtaan waa waxa taasa marka la dagtay ciyaaraha mooyaan oo xiriirka iyo maxaa ku yiraahdaa xiriirka kubada cagta Soomaaliya ha iyo wasaaradda iyo dad iyagii maartay iskala boobahay oo markii xilli soo wax badan ma heli jirin iyaga naftirkooda oo de xilli un bay wax heli jireen inta yare soo dhacda yaa marka mid walba in la ordi jiray marka ciyaalka waa balay loo bayaab haade dad baahan oo in yar u soo dhacday koonka ugu soo dhacday nin walba inta soo buulo ordahay markii meelaha ay aadahayaan waxa la kaxay jiray yaani intaas oo qof oo maxaan ku ilaahdaa ayto isxambaar ah oo markii meesha la tago la ilaahdo gooya maxaan waa meesha gaar inta laga qaato xogaa kaasha laga qaato yaa la sii qaadi jiray meesha waxa iska ahayd meel noocaas iska ahayd hadda tababare Soomaaliyeed oo macallin Soomaaliyeed ah oo waxan wixiisi ay yihiin oo dalkiisi iyo dadkiisi iyo caruurtiisi magac iyo moonad iyo sumcad u raadinaya taariikh dalkiisana doonaya inuu maartay wax ka bedelo yaa meesha loo dhiibay awl horena dad shisheeye ah oo waxaan aqoonin waxa loo dhiib jiray kabaliyeeriyo iyo maxaan ku yiraahdaa iyo krishboyo yaa loo dhiib jiray oo ka maartay dhigi jiray waa tababarayaal la dhigi jiray kuwan baa xogagooda qaadan jiray iyagana maartay maxaan ku leeyahay lagu moodi jiray kadibna waa la iska ciyaalka oo la iska keen jiray laakiin hadda milkiilihi yaa meesha gacanta ku dhigay
een hukoomada santahay hukoomada raisul wasaaraha xamse way dhiri gelisay boqol kiiba boqol bay garab istaagtay een dareenka iyo shucuurta iyo garab istaagu iyaduna waxa weeyaan waa qayb ka mid ah maxaa guusha inay gaaraan dhalinyaradu inay gaaraan marka waan ugu hambalyeynaynaa waxaa iskala libtan looma sinne eh markii dareenka iyo shucuurtii iyo garab istaagii soomaalinimo laga yimaado macalinka iskale macalin amin maxay uga dhigan tahay soomaaliwaarbariga afrika oo dhan bay guulu tahay geeska afrika oo dhan bay guulu tahay geeska afrikaba koobkii ugu horreeyay yimaado geeska afrikaba ciyaarahan kubadda cagta iyo xirfadahan kale ma taqaano lagamana yaqaano canjeeradooda iska raadsadeen sanada kadib baa maalinkii dambe waxaa la yidhi xulkii etoobiya iyo maxaanku yidhahdaa qolo maaqaan togo inay ahayd baan u maraya iyo etoobiya wada ciyaaraha iyo mogta 11 gool baa lagu dhurtay etoobiyaanki baasa isagoo ra-iisul wasaare mogta waa loo soo sheegay waxaa la yidhi xulkii intaasoo 11 gool yaa laga dhaliyay yaa lagu dhuftay indee ma maalin dhan baa la ciyaarayay hay meesha ma maalin dhan baa la ciyaarayay ciyaartu waxay socotay hal saac bad ma ahaa se 11 gool caqligal ku tahay saacad iyo bad gudaheed in 11 gool laga dhaliyo xul dhan oo qaran uu yaa maalin in la ciyaarayay maalinkii oo dhan bay ciyaartu socotay kolba gool la dhalinayay markii laba saac hal saac la joogaba may waxaa la yidhi xitaa 45 daqiiqo hore yaa 9 laga dhaliyay labada dambena waxaa gadaal baa lagaga daray marka geeska afrika etoobiya way unala sheegataa mogtahay marka geeska afrika guul taa la ha maxaa bariga afrika oo dhan markii la fiiriya koob waa bariga iyo bartamaha afrika moogtaha sideedaba afrikaankan lagu sheegahay dadka u ciyaara waa waqooyiga waqooyiga iyo galbeedka afrika maxaan ku yahaa ghana iyo senegal iyomaroko iyo algeria iyo tunis iyo dalalka waay dalalka ciyaara mooyaan dadka madmadow waxba lama joogaan dhalinyaradii marka koobkii ilaahay xamdigii waa soo qaadeen maxaa walba maanta laga dejiyey shucuurta dadka soomaaliyeed sidii loo soo dhaweeyey ka war shucuurta shacabka soomaaliyeed sidii la filayey waa isku wada mid qolo walba meel walba oo soomaaliya ay joogto waxaa weeyaan koobka hala keenaa la leeyahay hargeysa shacabka reer hargeysa hala keenay leeyihiin maxaanku yidhahdaayto oo dadkii ugu hor hadlay dhallinyarada maaratay reer hargeysa iyo ahaayeen uu yii koobka hanala soo mariyay yacni markaad baraha bulshada aada fiiriso markuu ka soo baxo ardisaaba waa in hargeysa ay timaado sidii maaragtay calankii ugu horreeyey ee soomaaliyeedba looga tagay hargeysa koobkii ugu horreeyey ee soomaaliya ay qaadayna si hargeysa maaragtay ayto uu uga cagar dhigto waan jeclaa inuu tago meeshaas laakiin muuna tegin iyadoo jamhuuriyaddeeda barakaysana inuu tago oo lagu maamuuso oo layihahdo waa koob soomaaliya ay qaado kii ugu horreeyey haa laakiin insha allahu tacaala reer hargeysana markooda yay qaadi doonaan haa oo ay la imaan doona ciyaartooyda hargeysa caadi maaha dogow laakiin markii laga hadlahayo soomaaliyadii hore marka laga hadlahayo hargeysa iyo jubbada hoose labada xul ee xulka waqooyi galbeed iyo xulka jubbada hoose labada xul waxay ahaayeen ugu adag bay ku jireen safka hore iyay ku jireen marka dee burcana yara dab yar ma shidi jirin tog dheer iyada nafsirkeeda aad bay u kululayd saddexda xul ee ugu sarreeya soomaaliya yay ahaayeen saan jeclahaa tog dheer waqooyi galbeed iyo jubbada hoose marka jawhar iyada nafsirkeedu ma liidanin ama shabeellada maaratay dhexe gobolka banaadir iyaduna sidoo kale xulalka horey ku jireen laakiin dee nasiib maanta kamayna qayb gelin marka guud ahaan shacabka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed oo dhan yuu koobkani saameeyey koobkani xuduudihii buu meesha ka saaray maamuladii buu meesha ka saaray magacyadii kaleu meesha ka saaray koobka soomaaliyeed bunu soo wariyayaashii deegaanka soomaalida ee daadihinayay ee maxaan ku yidhahdaa ayto meesha iyagu goobjoogow ahaa yacni shucuurtii ka muuqatay iyo dareenkii ay muujinayeen
عبد الحكيم مثلاً وريه دادي هنا يجي وكمل ورياش دادي هنا وان هل كمان كسلامة يعني سقي عبد الحكيم جماديد بقى يرمان ورياش ديان كسومالي ده يعني شعور تاعي موجين يدرين ك يسيدي مارك تايتو أكالن تورا أوقاتين وبقول كي وبقول بأحد تاسع مركا عشرة وفلان قفت أو سوماليا يعني سومالي قلبت وجميس كتيرة وعدو قعنت وكتيرة ومحامك إلى هذا تاسع بس كوسو غرامبر يعني تذكر وفين degah buur iyo jigjiga iyo meel walba ay ka baxeen iyo diri dhaway basas qaateen bay waxay tageen halka si ay u muujiyaan dareenka Soomaalinimada iyo maxaan ku yiraahdaa ay to shucuurtooda iyo in Soomaali aan lagu liidin oo taageero la'aan ayna ku dhicin dhalinyaradii Soomaaliyeed madaxweynaha deegaanka Soomaalidu masuulki ugu horeeyay ee wuxuu ahaa inta uu isugu yeera dhiri geliya ee maxaan ku yiraahdaa ay to bogaadiye ay yiraahdo waydan garab taaganahay jigjigana ina koobka la tagi doonaan ورجيني يا كده مركب مقدشو كسر رماتو مركب جودهان ما ملاقى كل دول الصومالي ده مد دولة بقى وأهلنا يهيئ نسور دويو وعمر تاع تكون ارتقاده مجال ديسا سلام متشدرين كيا فرحة ديا ودنيا ديا الصومالي نمدو إن أي تهوى حكليا قف كستو أو الصوماليا مرت جنت وقع أنت هاي وأكون بليني أنا مركب جودهان بشعب الصومالي جارهان في الصومالي قلبت جارهان في الصومالي قلبت أو يو جوشن مرت تاعتو قيب كأها si weyn u muujiyay shacab ahaan maamul ahaan iyo dawlad ahaan saxaafad ahaan dhan walba yaani garab taagnaa ha sababtoo ah meeshuna meel ay maratay de Soomaali ku matalaan weey marka dhinac laga fiiriyo way Soomaali ku matalay waa jaclaa inuu wasiir Axmed Shide isaguna marti qaado isagoo magaci dawladda Itoobiya ku hadalaya oo u muujiyay inuu yahay Soomaali oo ku xigeenka Abiy Axmed in Aadan Faarax isaguna uu marti qaado oo isna uu muujiyo in Itoobiyadan maanta ay Soomaali tahay ay Soomaali tahay oo madax laakiin hadii ma ayna muujinin meesha waxa weey chaansada waa laga faa'iideystaa ay marka ma ina faa'iideysan fursadaha haa wasiirki maaliyadda inkastoo xagga lagu xaggaas u jiray isagu ma aanu joogi laakiin waa tagay dhisaa way marka la fiiriyo garoonka Suudaaniiska jooga ama Suudaaniiska jooga iyo Soomaalida joogta taageerayaasha marka laga hadlayo wax isu dhigmaye ma ahayn ma laga yaabaa inay Soomaalidu way qabsatay meesha caadi u qabsatay ma laga yaabaa inay guusha marka taas horseeday ma guusha Ilaahay baa horta bixiya qeylo laguma keero qeyladu waxay ka mid ahayd halgankii iyo dagaalkii ka mid ahayd Soomaalidan garan oo qeyrada anigu Ilaahay baa ilaahe yani markii meesha la fiirinayay waa wax weyn bay ahayd laakiin haddana dareenka maaragtay meesha ka jiray iyo ciyaarta dhismaheeda qaab dhismeedka ciyaarta xul dhisan la soo dhisay la soo habeeyay macallinku uu maaragtay waqti geliyay ay ka muuqato xirfadiisii iyo dadnimadiisii iyo dadaalkiisiiba ay ka muuqato yaa ahayd tan waan uga mahadcelinaynaa guusha maanta Soomaali oo dhan ay ku faanaysana amin nuur amin baa keenay Soomaali garan guusha ninkaas iska leh isaga sabab oo isaga marka dhalinyaradu ay tahay in dhalinyaradu way sulhaysteen way aqta sulhaylay waa macallinka sabab u ahaa waxa oo dhan meesha waxa ka muuqatay khibraddi iyo xirfadii iyo waay aragnimadii iyo takhasuskii ee tababar Nuur Amin baa ka muuqatay yaa ka muuqatay meesha wiilashu waa sax way dadaaleen dadkooda iyo dalkooda maartay dareenkooda way ilaaliyeen tabar meel ay dhigtay ma yani afar kulan bay lahaayeen afartii kulan hal mid mooyana saddexdii kalaba way badiyeen laakiin gool hayihii ugu wanaagsanaa inay Soomaaliya qaadato ma aha wax iska yimid ciyaaryahankii laacibkii bariga iyo bartamaha Afrika inay Soomaaliya qaadato ma aha wax iska yimid xulkii ugu wanaagsanaa ugu ciyaar wanaagsanaa in ay Soomaaliya qaadato ma aha wax iska yimid waa dadaal macallinka iyo maaragtay kooxdu ay maaragtay sameeyeen kooxdu inay ismaqasho kala amar qaadato macallinkooda ku xidnaato waa ta guusha u horseeday hadii laakiin walaba isdiilaha adigu isa soo caan bixi oo cagahaaga maal de isagoo ordayo ha umbaalta labada lugood la isugu dhufto marna waxa way difaac bay galayeen mar khadka dhaxay qabsanayeen mar dhinacyada maartay weerarka yey wada qaadayeen markaas culays waxay saarayeen gool hayaha iyo difaaci Suudaan baraasa furuhu ba kalumay walay nuug iyago yeyeen bay rag waa weyn yaa ba yaasho bil ciyaarahayeen Suudaan tan la sirtay oo baa loo xagantay orgi waa orgi qoysha jira korodac moodta rag aniga ila ag bay meesha geeyay
أنا بمشي اثنين عزيزان. بقى عياري. بقى عياري. كوي أربعة حلوة هذا دنجر. مرك إن صدق قال يهل أي خير بذي أسمع جست كلامين. يا ما وها وا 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 وحوي درين ككين ي ي ما هو عيار ت يحرف ضع يو دلال كم علنك يا كين ي ورنتي دمار تايت وكم وقدي مشى نور من دماها قف مارت عادي ما. قف قف ما. وسقوا إن مرك. دسوا هالجمي سوتشوي وها. آخر كينا. guushii isagu uu maartay ciyaartoy ku ke ciyaartoy nimo ku keenay waay iyo macallinimo ku keenay ma sha Allah waa dadaal weey marka haduu aqligiisi ku keenay waay maanta cilmigiisa iyo aqligiisi iyo ku keenay waa ku maasan yahay Soomaali oo dhanna halay haydi hanbali waa haliyeyga maanta Soomaali ay leedahay sidii haa Cabdi Axsan markii laga yeebay ninka saari waa wada haliyeyga Soomaaliyeed waa haliyey badan ba jiray waa maasan tahay yaa kamida koobkii ugu dambeyntii wuxuu tagay Muqdisho filla Soomaali uu galay Xasan Sheekh Maxamed loo geeyay laakiin labadii dhigood baa laga gooyay iyo horta halka warba ku jira hay halka maragt warba ku jira ha hay koobkan ma kuna soo siiyay nooji koob dhalaysay wuxuu ma koob kusoo fiican bal in siiyo isagoo labada dhigood jamaa waa run oo waxa weeye xalay xafiiska rais wasaaraha ka tirsay kusoo sawiray ha salaam aya maxan ku leeyahay to farxan jimcaala fayeega rais wasaaraha in waa sax laakiin de waa run koobka kolba dhig baa la goostay oo meesha waxa weeyde qeyradii iyo maaragtayto bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa ku butaacday Allah ku mahadsan in si nabadgelyo ah kooxdi lagu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku qaabilay koobkii oo seenyoon oo madaxweynuhu maartay in la istaagay oo waxaan ku yiraahdayto in halka in maaragtayto uu ku qaaday waa sax weey dhagaha dibba lagu dhajinaya dib mare laakiin de qeyrad qeyradii de bariga afrika oo dhan baan guuleysanay xulka da'yarta ah ee bariga afrika oo dhan marka laga hadlayo koobka qaaday weeyde Soomaaliya waa maasan tahay taariikh weey ma aha wax Soomaaliya ku kooban ma aha bisha bariga afrika oo bisha dambe waxa loo gudbi doonaa ciyaaraha afrika maxaad rajaynaysaa kooxda Soomaali guul weyn baan rajaynayaa bi indil jabbar waxaan rajaynayaa shacab iyo dawladba waa la arkay arurta wax tarkoodi iyo maxaan ku yiraahdaa inta dareenkoodi waa la arkay haddii waxaan leeyahay si koobka ay u soo qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladaha Soomaaliya ka jira ama dawladaha Soomaaliyeed oo dhan meeshii doonaan baa joogaane in iyaguna ay muujiyaan maxaan ku yiraahdaa wax tarkooda iyo dhalinyarada dhirigelintooda waliba Jubaland ciyaartoy badan ba ka timid dhinacan Jubaland ciyaartoy ugu badan ba ka timid waana ay sheeganayay qaar kood waana ognahay ma aha ay sheegashay waa wax jira weeyaan waana ku xukumeyna xataa hadii maarat sida loo sheegayo ayna u jirin waxa leenahay hal la soo qaado kooxdo oo dhan fagaare madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dawladdiisu maxaan ku yiraahdaa ayto ha ku maaratayto xaal mariyaan waa ku camaamadaan weli ba wiilka laacibka een maxaan ku yiraahdaa Cabdi Xaafida een maxaan ku yiraahdaa inuu deegaankiisi iyo dawladdiisi iyo magaaladiisi iyo xulki ay ahayd iyo xiriirki yaani masiibada meesha ka jirta waa xidhiidhada xiriirka kubada cagta Jubaland xiriirka kubada cagta ee Baydhabaland maxuu ahaa Koonfur Galbeedland maxaan ku yiraahdaa midkan Jowharland maxaan ku yiraahdaa kan Garoowgaland waa dhibaatadu waa kuwaas weey xiriidho maaragtay toobada mafia ah oo mid waliba uu doonayo afar ay ilmo adeeray yihiin eeg ciyaartoyda looma qaato ciyaartoynimo hadda kuwii Puntland waxay leeyeen anaga dad lagu ma matalayn maasha yaa haa waxay rabeen afar reer maartay reer in la geeyo meesha la geeyo haa meesha kubad baan la ciyaarahay kubada la ciyaarayo qofka waxaa la rabaa in lagu qaato xirfadiisa iyo quality-giisa iyo tayada iyo wax soo saarka iyo sida uu wax u baran karo nin aan geel cabay oo ul wata maxaan ku yiraahdaa ito hadduu xana qatooris oo mid reer cadaad ah ku jiray Cabdiraxmaan yarkii labada gool dheeri saaxiibkii aan gool laba gool bu dheeri misal gool bu dheeri laba gool bu dheeri aan jacab Cabdiraxmaan hal bu dheeri ha aduu wuxuu dooniba ha dhaliye yaa Cabdiraxmaan iska wareysanayo war waxaan ka yahay ay weelinta kuwii noogii waa weynaa intee jalaafa u dhigaan inuu cado dagaalaba haya la arkay yaa dadka Soomaalida baaray dadka xirfada waa la kala leeyahay shaqada waa la kala leeyahay balan geelayda waxaan leeyahay geelooda waa inay maartay u bataan dadkan ciyaarta iyo beeraha iyo shaqadoodu ay shaqadan tahayna waa in looga dambeeyo oo iyaga lagu ixtiraamo jubada hoose
يعني هريالك قبل الله الصومالي أهان جرتي ما هي كوا أهان كم وقتا هذا نوي كم وقتا وذكر هيك بده هو سوى تذكر هيك بده هو س ويان تذكر ما رت حرف دم يعني قول هي هو أنا سنة قرن كصوماليا عبد الحب وهريج بده هو سوءها مركا مهمة وحاء تهاي إن لا فيريو حرف ده يدد كوحة مارك تاي تو إن مارتي هدها أولى هريج كود مركا لا فيريو يعني وقيم كي هاي إن لو قلت هجري وي مركا ما ملك تشوب لأن مركا لم كعلنا وضع عيبي سنتهين ولا إن كأي شيء تي أول هرينا قريسان بعد هبت الموتى لكن ترى قرين ولا فيسبوك الوقت وفتح حد ساعته وين هو صبرني أو كوني سعاري يا توك يا دي بلورة قاعد صدق حسنا كهر ميل كي هو يدي على عار هي يي سو مارت يي سو هلين ده وقت ربع حكوا ده عادي شو بلانوي مركز كم ميدان مركز هيس كم ميدان ويل كو ويل كودي معها إن ما ملكو كان عيبتهم ما ملكو تتجارة كان تتجارة تتجارة كان أو وحوي يو فلي حدا كو عانا مالا أو نحل يجا إيه حمان ت إيه كلفوين ت أمد إيه بهدلك إيه كل دلك أمد سومالي جمعه والله بكون يس سقالي تون كي ويل كان إلمني ينبوها مونا نسيت أنا كوها وحقل هاد وحش إن تبين شركة يربوها تها هكو سيدي هاد مركز بيرس ولا بعد تقول عيارة مركز بيرس ولا بعد تنشر ويكلون بدل ما أكون مكان صاير تكلم ده كلون كرب حاهي وحيقول لك ما لما تنشر كي جيل شرها هذا ما هذا هاي وياه يقول لك ما مركز مهمة وحاجة هاي كو تاسع وحن ربع إن هرتا أي إسكام ما يدو دولة تشوف لنا إسكام ما يدو سواء كرا أو أي مارك تاي تشرفت هذه كرامة هذه دبوسو عشتو أو كان فجر الوحل ها وركبة عبي ركبة محاوة كشلت مظلوم بوها لو واحد قد بي ولا بهدلي وصحن لو هذا ما أنت أنا قرن كي سوماليات أو دن يبرق يبرتمها أفريقيا يهلي يهلي نوت سومالي كريا برجع يا برتمها أفريقيا واللاعب كبرجع يا برتمها أفريقيا. سؤال شو ضم بيسه؟ كم؟ نسوق وين برامج شو نود هذا؟ سؤال شو ضم بيسه؟ تبيان قد أنا بكبر الله تعالى يا رب. تبيان قد عيارتا جرانك دي سوى كتبيني. اللغة ده حبرش يا كتبيني. وحاجة شيء جايين. ويل كان عبد حافظة وين يتوبي يسوي مسته. الكورة عنده. يتوبي بحاجة يسوي بلعب وحقي يستعيش تها. بعد عبد كوك يسوي. تاسمه وين عبد الرحي أفلقة دوي. هاي. أوكا يقف. ملك دعوي يعني إني توبي يدي وبختيس هذا أنا على عيارة أقول إن يعني الحديدة يعني أسيس عضو وحاسد نمو نوع حاسد نمو كم يدوم مرجع باش أكون باش أنا كوري بتعمل هذا أنت عن شهر ضعف أنا وكلا دعوة ما يا هو سعو بابا سير كل دعوة سو أنجيجان لعركو هذا ما صدق عن شهر مو بابا سير بالله كذا ما صدق دعوة يا رجال شركين هاي كتير أنا لين يتوبي هذا ما صدق تاني كلام ده من بتجري